xilli dawladda Kenya maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ ka codsatay in markii afraad dib loo dhigo dacwada badde ee kala dhaxaysa Soomaaliya ayaa waxay ka soo horjeestay talabkaasi dawladda federaalka ah ee Soomaaliya wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Ismaan Abukar Dube ayaa sheegay in Kenya u gudbisay maxkamadda ICJ in dib loo dhigo kiiska badda balse marnaba ma aqbalayn dawladda Soomaaliya in kiiskaasi dib loo dhigo wasiirka oo shir jiraayid warbixinta ugu qabtay Muqdisho ayaa sheegay in dawladda Soomaaliya ee maxkamadda ICJ u gudbisay qoraal ay ku codsanaysaa inay diyaar u tahay inay ka qayb gasho kiiska dacwada badda isla markaana aysan aqbalayn in dib loo dhigo kiiskaasi badda waxa uu sheegay in Kenya dhowr jeer kiiska badda ka codsatay in dib loo dhigo waxaana uu ku eedeeyay in ay doonayeen kiis in la qaado sidoo kale ay doonayeen inay cadaalad hortagaan sidoo kale wasiirka waxa uu sheegay in Kenya si ay marmarsiiyo ugu hesho dhammaan shaqadii ka ceyrisay qeyradii u doodayay dacwada badda